salaamatii dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. bismillaahi raxmaan raxiim. allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa ahlihi waasxaabi ajmaciin. dhammaan shacabka soomaaliyeed waa salaamatii meel kastoo adduunida ka joogtaan. waa barnaamijkeenii midnimo qaran iyo anigoo aftax boodhari waan isalaamayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo idin soo gudbiyo insha allahu biidnillahi kariim xaaladda dabcasar iyo saameynta ay shacabka soomaaliyeed ku yeelatay iyo dhibaatada dhacday iyo waxa ka dambeeyey insha allahu biidnillahi kariim iyo munaafiqiinta iyo dib u socod iyo ilmo xayawaan iyo waxay damacsan yihiin meeshay toosh yar oo niica oo aan halkaa ilayskiisu gaarsanayn bay shacabka soomaaliyeed saa kula dhexwariyeen. dabcasar waxaa lagu xidhay somaliland, sidaynu wada ogeyn xabsi buu ku jiraa. dowladda maamulka somaliland way dhirteen inay ninkaa odagaa xidheen. taliyaha afhayeenka booliska iyo wax noocaas baa hadlay oo yidhi ninkaa waanu xidhnay. wuxuu sida wax u dhacaan iyo sida macnaha wax loo dhigay iyo sida loo bedelayo sida ilma xayawaan iyo munaafiqiintu ay doonayaan horta waan ka hadli doonaa. laakiin xaaladda dabcasar, dabcasar waa ninkaa xidhan, maamulka somaliland buu xidhanyay. gar iyo gardaraba waxay tahayba waa wax waqtigeeda iyo wacyigeeda iyo maalinteeda joogto wey. weligeedaana qof la xidhi jiray waa ninka raggaa waaba la dilaaba xabad baa lagu kala jaxaa soomaaliya mise iska dishi fahmaysaa. ninkaas waa nin la xidhay abwaan gamadiid waxaa lagu xidhay puntland eegi isagoo nin muwaadin ah oo soomaali ah oo gabay tiriyey oo somaliland lagu xidhay baa lasoo daayey puntland buu tegay waa la xidhay. eegi magaalada boosa laga qabtay isagoo baasaboor doonaya waa la xidhay xabsi baa la dhigay. laba bilood mise bil buu ku jiray xabsi. waa lasoo daayey markii dambe isagoo lasoo sooriyeyey oo sidii abwaan loola dhaqmi jiray nin soomaaliyeed muwaadina oo xarag lasoo xaragaysiiyey isaga iyo isimadiisii iyo nabadoonnadiisii oo la socday suldaankii beelaha waqooyi beesha dhexe ugu sarreeya la socday. waa lasoo daayey si qurux badan oo sharaf leh baa loo soo agaasiyey. haddana agamadiid wuxuu ku xidhanya maamulka somaliland. marka maamuladan xabashida u shaqeeya ama puntland ha noqdo ama somaliland ha noqdo waa iska caan qof soomaaliyeed inay xidhaan, inay qof soomaaliyeed xidhaan, inay jir dilaan, inay ceejiyaan, walow dee agamadiid la dilin oo la jiijiidin oo cidna dhirbaaxin ma fahmaysaa. taas waa xaalad weligeedba iska soo jir jirtay oo waxa weeye dee dadka ma garanaysaayey ummadda ka dhex muuqda waa la xidhaayo. cabdimaalik baad ogeydeen oo maamulka somaliland dulmi ku xidhay oo waxaweye intaasoo bilood xidhnaa ma fahmaysaan. oo nin dee samafala ah oo shacabka soomaaliyeed u shaqeeya, ummadda weliba reer somaliland gaar ugu shaqeeya, oo weliba dadkii reer somaliland caawiya, oo waxaweye waa maalmihii somaliland iyo burco iyo hargeysaba ku ekaa ayaa la xidhay oo halkaa lagu xidhay. waad ogeydeen eegi waa la soo daayay oo kun jeer cabdimaalik oo kun jeer ka fiican oo ka waxqabad badan dab casar oo waxaweye umadda soomaaliyeeda dhibaataysan caawinayey oo dadka kancuryaanka caawinayay oo ninkii waa la aad ogeydeen garasaayey ilaahay caafimaadka ugu soo dhiibay oo guriga u dhisay oo mutadawa ahaa oo shacabka soomaaliyeed u shaqeynay ayaa la xidhay somaliland xidhay maamulka somaliland waana la soo daayay. dab casarna marka maamulkaas hadduu xidhay hadduu dilay hadduu waxaas oo hawl laga wada hadli doono oo waxaweye laska arki doono laakiin inama almunaafiqiinu lakaadibiin ma la hadaya ilma xayawaanka daalimiinta ah ee musuqmaasuqa shacabka soomaaliyeed iyo qabyaaladda kula dhex wareegaya ee xanuunka kula dhex wareegaya ee wax ummadda soomaaliyeed ka bogsatay maanta kula dhex wareegaya qabyaaladdu dulatay bukaan socodkaa ma la hadlay. fadlan gaarsiiya ilma xayawaan iyo bukaan socod iyo daalimiinta iyo kuwa shacabka soomaaliyeed doonaya inay kala dilaan oo raba wiil iyo abtigii iyo nin iyo seedigii iyo gabadh iyo dumaashigeed iyo wiil iyo habar wadaagii doonaya inay kala dilaan ee munaafiqiintaa ee qurbaha jooga ee caydha wada cunaya ee gaalada lacagta laga soo gooyo ku noolee mashaqaystayaashaa ee xayawaankaa guryaha fadhiya daah shaydaan ugu warrayo in xayawaanu shaydaan uu suusayo daalin ilaahay ka furtay baad wax dhintay baa tahay oo aan karaamo lahayn sharafna malihi. dhagax haddaad taabatid iyo haddii la tuujiyo daahir calisow dhagax haddaad taabashada tuujin waa isugu mid. mar walba shaydaan uu suusay markii uu kuu bixiyay cabdisalaam jentlemaan cayaalkuuguma bixin. eegi xayawaan baa tahay
شلي بحد عايسي قبائل الصوماليات بد قبيالات كعايسي أو غير صومال بد عايسي أو بيش إسات بد عايسي ود أفلقاديني سود غير هاني إسرهان عايسي ود أفلقاديني سود ما أنتنا وحد لنا يسحوي غير إسات باسدنا دارات باسدنا هوية سدنا حيوان باتها شعب كصوماليات نويكو برتين وينو كوية قالين داهر شيطان بسوسو حيوان كي بشمها عضايو نذل في العالمين باتان عقبة يدرجوا يكرام منا اللهين وحيرني كنيكيجري لأن ما الحشون انت قال حيرت كما هيسو شيدان وسوسو نا بات شعب الصومالي ده شرف عاد كل حلي ده مشفت الضمير باتهاي ضمير ضمير باته وحد كرام له ده هنا مشفت ما تدف سافر تقولي رأسي صحقة سهين دارو تعيش كعريان دارو تداي ور ضد كنا تكو جوا بنيش ودسكو دريسي وعدد وضرب الشيء وعدد وذا إهرة وعدد قرابة وعدد ما أتي الميتة يا حيوان يا كلي تكعق لحن يا تادي خوفك كعق لحن تداد قار حراء ومسيح ذا كجرين أو ده وارن بق دقيسين يا مالي تقف مير قبى هذا الكعيا نعدا قبيالة دو أوريسا سومروين تكتم أو تحوي غير كتسيجين يصير هوية كتكتي أو تفي خصو سيدعلي أو تفي خصو سيدعلي بثيرين تفي خصصة أو كرفين قلسا oo dukal qaybinaysa qabyaaladu sidee ba Soomaaliye horeyna waanu ku sheegay qabyaaladu wallahi waa basal basasha marka la dhilo la dhilo la dhilo in yaro inta leeg ba ku soo hadho de niya ayaa ku soo hadha niidaasina meel alaari ee meelay gaadho iyo wax alaari waxay qabataa ma jirto daahir daahir ali soo sheedan ku soo sii daahir sheedan ku soo sii dameerka ah ee dhintay sharafta lahayn in karaamada lahayn ee doonaya dadka walaalaha ee ehelka ee waxa weeye xididka iyo xigaalka ee qaraabada ee qoyska ee meesha wada degan ee ilaahay dhulka ku wada amuuray ee waxa weeye maanta Soomaali way yaraatay Soomaaliina bad baa laysay oo liqday oo cuntay kaloon baa cunay inna waxa weeye xabad baa dishay maanta shacabka Soomaaliyeed meel lagu kala qaybiyo ama qabyaalada daahir ali soo sheeydaan uu soo sii dameer ah oo aan sharaf lahayn inuu shacabka Soomaaliyeed kala dilo oo la dhageysto horta waa fulxumo aad baan ugu xumahay waligiina gabuu timaa qabsan jiray nin ragay isagoo haysta wariga alchemist soo nin ragay dibadda suu gan soo saar alchemist hablaha iyo dumarka heblaaya qaan fanaan hebel waa sidan heblaaya waa la booba taas waa ila car niic mooyaan ninkaas oo ay nin isaystaan oo nin raga banaanka ugu soo baxay u bayna baxay alchemist dadkana kuwa ugu liita buu bacsada oo tabarta daran oo aan iska celin karin oo gurigiisa ugu tagi karin oo bareeda banaankeeda albaabka ku sugu kara oo la qarniyo iskaansi aniga daay baahan tahay wallahi kuwa subaxsada waa naag taa waxa fiican wallahi billahi tallahi waa ni lead aan sharaf iyo karaamo iyo dadnimo midna ahay waligiisa oo nin ragay isagoo eri la arkay mise gabdhuhu baacsada dumarku eriyada timadheerta ninka waran uga yeeso Soomaali jubni ninka timadheerta eriyada inkaara ka soo bixi jiray ninka timadheerta eriya rag laba sheegaysan jirin ninka timadheerta dila waxa lagu leeyahay hebel timadheertu dilaa timadheer buu hebel dilaa hadii lagu yaado waa nin gabdhaha laaya ninki gabdhaha laaya rag lama fariisan jirin oo lama sheekaysan jirin oo kama dhaxal jirin ninku baa dilay hada gabadh buu dilay caalamka xitaa caalam islaam iyo caalam kufaar oo dhan ninki gabadh dilaa ama waxyaalaya ama kufsada ciqaab gaar ah buu leeyahay inagu la dhaqan baynu lahayn Soomaaliye dhaqankeena waxa mamnuuc ka ah gabadha in wax la yiro war gabadh isu dilay isku dili jiray war ninka gabdhuhu baacsada inamada yaryar ee ciyaalka hadda soo koraya buu eriyada dumarku eriyada timadheertu baacsada waligii nin ragay isagoo is hayaan oo waxa weyn nin ragay is qabtay neerki mis halkaas oo la soo farsanayay isha hawiye daaro amal kale male ninki halaal ku dhashay baa xil dibaaba Soomaalidu kuma maala amal kale male qabyaaladuna halka la soo fariisto muuya waraabeenki dab casar nabarka lagu dhuftay ee dab casar waxa weyn hoteelka dhusaasan u daawani halkaas aan soo fariistay aan fadhiyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digay noocaas oo miiran baan ogaa in xayawaankaas oo miiran inuu dad ku dhex jiray baan ogaa marka la shacabka Soomaaliyeed aan isku dirin dadka walaalaha ehelka yaan la isku dirin markii aan laha wallahi noocaas aan ogaa eegi habeenkii xasaradda Soomaalidu inay xasaradda jiciliin 2000 oo qof baan markiiba soo gashay waxa moodi in aan dab casar oranayo ee Hargeysa iyo beelaha degan iyo dadka inaan caayo aflagaadeenayo oo reernimo aflagaadeenayo bay weystay markaan in war wanaag qaata oo dadka la isku dirin oo aan u digayna waxa weey dadkii oo dhuumanayaan ba arkayba yaani waxa la rabaa daahir sheeydaan wasuusay nooc isa iyo kan qorratada ee birjiga jooga
iyo dadka xumaanta iyo reernimada iyo qabyaalada la soo fartay social media aanu rag la hadlayo aanu dumar la hadli maayo gabadh meelaha ka caydantay aanu kama hadlayo aanu ninka rag aan la hadlaa aanu sidaydaba wax rag ka sokeeya ama ka hooseeya aanu kama sheekeyo gabdhuhu hadday candhuuf kugu tufaan hadday biyo kugu saydhiyaan rag baa biyo kulu sida lagu shubi jiray soomaaliyeed saa iska dhaqaan iska dhaqaaqi jiray ninka ragga ah waa nin gabadha markay gabadh wax ku samayso ama cayido ama aflagaado su'aal dumarka aanu waxaan ka yimid deegaanka soomaaliya soomaali baan ahay habluhu xurmad gaar iyo xushmad gaar baynu leeyihin hadday nacaayaan hadday na aflagaadiyaan hadday biyo nagu shubaan hadday timaha waxa weeye na xagxagtaan dumarku annagu sideedaba sharaf bay noo leeyihiin waxyaala aan laga wada hadl gabdhaha waxbaa la siiyaa iyadoo ku caayaysaa waldhaabo qortooyaa tahay gabdhaha waa la ammaana ammaan bay gabdhuhu mudan yihiin sababtoo ah waa hooyo waa walaal dharkay kuu dhigi jirtay waxaan garanayaa aniga gabdhaha ila dhashay wallaahi billaahi tallaahi baan kuuri inta aan noolaa nolosheedii surwaal iyo shaar aan lahaynaan oo uskagaanan arag weel nadiifa wax ku cuni jiray waxba ii karin jireen dharkay ii mayri jireen iskuulkay ii diyaarin jireen qaarkood way soo koriyeen xaashaa wujuud inaan anu gabar soomaaliyeed wax ka shego sheydaan usuusay marka xayawaan inuu yahay baad ii sheegaya habeenkan halkaa ka digay lahaa dab casar waxa weeye si fiican baa loo soo dhaweeyey cidda dhibaatada u geysatay haddii dowlad maamulkaas xidhay maamulkaasay ku eegtahay ciidankaasay ku eegtahay magaalada hargeysa ay ku eegtahay dadka maamulaya ay ku eegtahay dadku isma saara dadka yaan la saari waxaan ogaa in xayawaan iyo bukaan socod iyo khaa'in waddan iyo munaafiq oo dhan inuu hadhow halkaas soo fariisanayo oo oranayo reer hebel baa dilay annagoo reer hebela haddaan igu kala guurin haddaan sida la yeelin waxaasoo dhan baan ogaa maantana xalayna social media xula fadhiyay ishaaqi daarood iska celiya daaroodo isa wuxuu u haystaa dadku inay xayawaan yihiin war adeer ka warran magaaladan aad gubaysid muqdisho aad gubaysideed habeen iyo maalin waxa weeye dhibaatadeeda ka shaqaynaysideed dadkaagii ku nool yihiin ee waxa weye ummadda soomaaliyeed aad habeen iyo maalin gooyada ku haysid ka shakay in xayawaano shaydaa ususi oo taa ka warran iska daasha cabka soomaaliyeed ee walaalaha eelka intaad kala dhex gelisid weligaad caadadaada waxaa lii soomaaliya ku maamaada ninna caadadiisma ilaawo bahan la ceeriin ma daayo dhaqankaaga weeye waa waxaa kusoo ababtay dhiigga islaamka iyo dadka islaamka dhiiggooda iyo dadka soomaaliyeed xaqooda waad kusoo ababtay waa waxa weye indhahaad ku kala qaaday baan kuri qoorta saa indhaha u kala qaaday baa dadka jeebkooda gacanta gelisay oo daftay marka qofka dee haddaanu xaaraan waxaan ahayn aanu liqino dhuuntiisa marin wanaagga iyo xalaasha iyo dowladnimada iyo qarannimada waa dhibtaa aad bay u dhibtaa qarannimada aad u dhibtaa wuxuu rabaa wax walba meesha xun inuu ka eego konton jir baa tahay in xayawaano konton sanaa jirtaa bukaan socod liita inaa taa daalin ah konton jir bilaa toobadabaad oo toobad seega oo gabdhaha yareeraya candhabuuraha ah ee waxa weeye liyaada foodleyda isheeda layska ilaaliyaad eryataa nin raga weligaas mayda qaban nicna lama doonan karta nin raga wallaahi allow buu kaaga siinaya iyo bilaahi tallaah naag magaan fuqal magaan nin raga juuq uma oran kartid wallaahi baadan jubudho soo oran karin ilaahay yaa kuu keenayaao aad kabahaa ka cararaysa ninka raggaa adeer niic looma baahna iyo bukaan socodnimo iyo qarandumisnimo iyo daaraan hawiye ishaaq walaa daarood walaa hawiye walaa isaaq walaa cid kale cid wax kaa ogi ma jirto xanuun baa tahay yuurura meesha fadhiya dib jir laba aflaataa adeer aqoonna malihid garashona malihid diinna malihid iimaanna malihid qofka ama diin baa celiya ama damiir baa celiya isbaaraad taagnaanti ilaa lix jirkaagi ilaalaanta kadhigaanaysa isbaaraad soo taagnay oo waxa weeye kaashkuray maqalhaye kahay markii dambena qori baad qaatay waxa weeye kuwa isbaarada dadka baadha baad haa jirta xabashidaadna ushaqaysa etoobiyaankaad ushaqaysa etoobiyaankaanna baxay ilmada iyo xaaska aniga iska keenay adiga iyo ku kuwan daalimiintaa ee dib socod ee cumar cabdirashiid iyo ninkii layaado xidig iyo mahad salaad iyo odowaa iyo cabdiraxmaan kaada xabsiga ku jira wallaahi lamid baad dib socod baa tahay xun oo nicla a weliba qabyaalad iyo qurub baaka la sufrisas shacabka soomaaliyeed waxa u sheegayaa ilmo dib socod iyo ilmo xayawaan iyo qaran dumis iyo inan gumeed oo dhan baan kuur iyo nin kastoo qaranka soomaaliyeed kasoo horjeesta kabaha la marinaya dalkani 72 sano bilaa dowladaha 30 sanaanu bilaa dowladii bilaa qaran lahay xaqiiqada iyo runtaa laisu sheegaya soomaaliya wallaahi baan ninna looga gabanayn
oo nin loo xisiinay oo nin loo sharfay oo reer dambe wallahi baan loo dhageysanay Soomaali maxamed waxa halka dhigay oo 1300 sano bilaa dawladdu lahayd oo bilaa qaranka una waa sidii reer in yar loo dhageysanay ama qof yar loo dhageysanay ama reer yar meel isumo dumeyni ama oday ism sheegtaa dadka wuxuu ku qabsanay waxaas adar way dhamaadeen kabaha la dulmarinaya nin alaale iyo ninki qarannimada ka soo horjeestay nin alaale ninki dawladnimada diidan oo shacabka Soomaaliyeed qax iyo dhibaato u diidan wallahi billahi talaahi baan loo joojinay hadii kumaan kun oo wiil lagu waayay adar qarannimadu waa muqaddas weyn adduunkan dawlad la'aan cid noolaan kartaa ma jirto soddon sano aanu bilaa dawladna nin la bari maayo walaa maamul goboleed walaa waxa weyn nin siyaasiya walaa xildhibaan hore walaa ex walaa mid hadda jooga mid la dhageysanaya ma jirta mid walba ashahada wax lagu dhigay kuwiina qabyaaladda social media la fadhiya ee taarood iyo isaaq la fadhiya ilma xayawaano xaqiiq runtaan idin sheegaya xoolo xoolo wada dhalay baa tinoon damiir iyo dadnimo iyo iimaan iyo mid aan lahayn rabbi iyo rasuul toona aqoon qabyaalad dad hore bilaa nolol baa tiin dadka madmadow baa tiinee qaxootiga adduunka oo dhan baa idin nacay marka saad ishaac daareed hadaan leeyahay waxa kale marba oday inta meel soo fariisto bidaar leh niic ka soo kuuray oo cirro leh oo qabyaalad ka shakeeni maxaad ku haysataa daaruudnimada isaaqnimada maxaad ku haysataa maxaad hawiyinimada ku haysataa yaa xayawaan dhintay oo sharaf lahayn oo adduunka laga nacaynaa tahay cid adduunka kuu baahan ma jirto warda war adduunka waxa lagaa yaqaanaa waxaad ku dastay saboolnimo fakhri iyo waxa weeye fool xumo iyo diin la-aan iyo dadnimo xumo iyo iimaan la-aan baad isku dastay Soomaaliya kulligiin wada qaran dumis baa tihiin kulligiin qabyaalad baan wada war islaamahan iyo odayaashan dhacay sagaashan jirada ee ubadkoodii gaangiistarka noqdeen ee lokalada wada fadhiya ee daarood iyo saaqa sheekeynaya ee daarood iyo hawiye ka sheekeynaya ee raxweyn iyo dirka sheekeynaya ee saacad walba nicda la soo fadhiya marfishada iyo suuqa iyo islaamahan bilaa camalka ah iyo odayaashan bilaa camalka guri uu stress ku dileene daahir shaydaan uu soo dhegeysanay xayawaan xayawaan wada dhalay oo bilaa diina baa tiinba islaamnimadiinu allaali wax ka jiran war adduunku wayna dhaafay oo dadkii xabashidii uuraysay bayna dhaaftay waare ee daafidii cuni jirtay qadada iyo quraacda iyo cashadaba daafi bay cunaan wax kale oo haystaan u baxaa haba yaraatay ma jirto waa nimo ka damcay inay bunkooda xitaa iyo dhaqankooda inay la baraan masiya waareyaare eegi maantana idinkoo qaxooti wada dhalaya oo wada uraya baan kuuriyo adduunkaba wax weeye after disease hadii oo sida kanaacada loo buufiya laskaga ka buufiya oo bilaa nolol baad ku tihin yurub baad bilaa nolol ku tihin oo maraykanka aad bilaa nolol ku tihin oo xabsiyada maraykanka dhalinyarada soomaaliyeed baa ka buuxda oo kuwa adduunka dhalinyarada soomaaliyeed baa ka buuxda oo waxa weeye dalalkan yurub bay xabsiyadii dhalinyarada ka buuxaan oo waxa weeye wada gaangista noqdeen oo ashahada loo lagu diinna aanay diinna baran qur-aanna aqoon iimaan kalena lahayn wax alaali waxay garanayaan aanay jirin aabayaashoodii hooyooyinkoodna hagbad bay ku jiraan ee hadhow ku difaacaan reernimo iyo qabyaalad iyo puntland iyo somaliland iyo nic xafladaha keliya ay dhigaan ee maalinta puntland iyo maalinta somaliland iyo maalinta galmudug bal u fiirsaday inta kharash iyo lacag iyo dhaqaale ku baxa.